maantay oo ah maalin sabti ah ah dabayaaqada bisha December waxaa ka dhacay X control qarax weyn oo saaran lagu soo raray gaari xamuul ah qaraxaas gaariga qaraxaas waday wuxuu isku qarxiyay isgoyska X control afgooye wuxuuna sababay dhimasho badan iyo dhaawac badan fara badan dhimashada tiro rasmi ah ilaa iyo hadda ma hayno dhaawacu waa 90 sida hadda ay noo sheegeen goobjoogayaashii tirada dhimashada oo rasmigaana gadaal ayaan ka ogaan doonaa laakiin ma yara dhimashadaas waxay u badnayd arday u socotay dugsiyadaha iyo jaamacadaha number weyn ama tiro badan oo ardayda ahi waxay ahaayeen jaamacadda Banaadir inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun allah u naxariisto dadkaas ku dhintay halkaas waxay ahaayeen dad aan waxba galabsan shacab rayid ah intooda badan waxaa laayay dadkaas dhagari qabayaasha ku soo duulay dalkeenna Soomaaliya ma aha markii ugu horreeyey oo ay qaraxa noocaas oo kale ah ay la beegsadeen mar kasta oo ay arkaan meel zaxmo ah ama bulshadu isugu badan tahay waxa ay ka caado dhigteen inay sidaas oo kale ay u laayaan ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ka magan gelnay shartooda bulshada soomaaliyeedna waan hubaa inay kala garteen cadowgooda iyo saaxiibkooda waxa aan halkan rabaa inaan uga mahadceliyo ciidamadii amniga shafka u dhigay ka badbaadiyey dhagarqabayaashu hagardaamada ay soo abaabuleen inay u gudubto magaalada waxa ay doonayeen magaalada inuu usoo gudbo qaraxa si goobo muhiim ah ayo mas-uuliyiin muhiim ah oo u baabi'iyo aad iyo aad aan uga mahadcelinaynaa waana wixii ay u qaateen tuutaha iyo qoriga inay khatarta shacabka soomaaliyeed soo gaari lahayd ay iyagu xabadka u dhigaan allah subxaanahu wa tacaala ayaa uga baryaynaa inuu caafimaad degdeg ah siiyo dadkii soomaaliyeed ee halkan ku waxyeeloobay wiilasha naftood horayaasha ah ee u taagan har iyo habeen ka shaqaynta amniga iyo ka hortagga cadowga noocaas oo kale ah waa uga mahadcelinaynaa waana garab taagannahay biidni illaahi alkariim intaasi yaan rabay inaan idhaahdo halba sida ay wax noqdaan tirada dhaawacyada oo rasmi ah iyo tirada dhimashadaba mar dambe ayaan la wadaagi doonaa media wabilaahi towfiiq wasalaamu calaykum.